waxa magaalada Baydhabo ay xaruntu ku meel gaar ku maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya si deeran loogu soo dhaweeyay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre ra'iisul wasaaraha ayaa waxa garoonka Shaati Gaduud International Airport ku soo dhaweeyay arday wax garad culimaadiin xildhibaana wasiira iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutubiyo ka darsan ciidamada xoogga dalka qaybta lixdanaad iyo ciidamada Bambeeyda waxay intaas ka dambeeyay waxa loo soo galbiyay Dr. Ayub Stadium oo ku yaala bartamaha magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya halkaas oo ay ku sugnayeen kumanaan dad ah oo ugu tira galay inay ku soo dhaweeyaan ra'iisul wasaaraha halkaasii madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Cabdiciis Xasan Maxamed lafta gareen ayaa ugu horeentii u mahadceliyay dadkan fara badan ay u diyaar garoway soo dhaweynta ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaan uu mikrofoonka ku soo dhaweeyay ra'iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre doorka walaal sharaf leenaha inuu sinin kooda ra'iisul wasaaraha uu sinin wadii soo hoggaamiyo kooda magaalada Baydhabo oo ah caasimadda ku meel gaarka ee Koonfur Galbeed ee Koonfur Galbeed haboobada waqti badan aan iyo roogu doono waan badan oo ree Koonfur Galbeed baahanayeen oo Ilaahay raqabadi doono dadka markinnaa ra'iisul wasaaraha hadda waayaan xamada iyo xirka Soomaaliyana ku shaqeeyay fiis iyo diin hadana toosinka kooyi dowlad goboleedka galmada shirkilin furay iyo dib u heshiisiintii iyo dib u dhiskii dowladda kooxda galmada yaa soo amarna aan ka bilinno iyo toos Koonfur Galbeed kooyi maydaba ninka kooyi ee meeda maasi iyo ra'iisul wasaaraha marlamaadi ma saddexaad ha yeelna waaya gurigii barwaaqada ay Baydhabo ma nabadba bareli masagada Baydhabo ma nabadba bariyan kala magnayne Baydhabo ma nabadba isha biyaha kululeeyo bardihii ku caanay Baydhabo ma nabadba bulshada nabadda jecelay Baydhabo ma nabadba waxaa ka muuqata sida la isugu soo dhaweynayo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhan madaxweynaha iyo guddoomiyaha oo ku mahadsan yihiin sida sharafta leh uga shaqeeyaan horumarka dalka iyo dowladnimada waxaa aasaas u ah wada shaqeyn Koonfur Galbeedna waxay weligeed ahayd buddigaha wada shaqeynta dadka iyo dowladda Soomaaliyeed waa idinkaga mahadcelinayaa waa mahadsantiin halka waxaa hortooda ka muuqda mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed dhalinyaro Soomaaliyeed oo aan sheegay waa saamiga ugu badan ee dadka iskale dadka Soomaaliyeed maadaama ugu yaraan 75% shacabka Soomaaliyeed ay yihiin dhalinyaro waa idiin hambalyeynayaa sidaa isugu duubantiin waa idiin hambalyeynayaa sidaa dowladdiina u garab taagantiin waa idiin hambalyeynayaa hamuunta idinka muuqata iyo dowlad jacaylka halkan waxaana nimid aniga iyo waqtigaan hogaaminayo inaan la fariisanno madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ugu horreeya madaxweynihiinnu kala hadalno baahiyada aa qabtaan ku bilowno sidii hay-adihiinna amniga loo xoojin lahaa dib habeen loogu samayn lahaa loo xoojin lahaa ciidankiina aana ka shaqayn lahayn sida ugu dhaqsaha badan sidaan u furu lahayn maalmihii lasoo dhaafay ayaa magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaar ku ah Koonfur Galbeed Soomaaliya laga dareemayay dhaqdhaqaaqyo badan oo ku aadan u diyaar garowga soo dhaweynta ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya diyaaradiisa oo ka soo kicitantay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Madug ayaa waxa ay ku soo xiratay magaalada Tambaydhabo ee caasimadda ku meel gaar ku ah Koonfur Galbeed Soomaaliya iyadoo halkaasii ra'iisul wasaaraha uu ku sugnaan doono maalmo kooban waxyaabo badan ay ka wada hadli doonaan asaga iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Cali Daawud Xasan Sheelare TV-ga caalamiga Star TV magaalada Baydhabo.